ogxayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ayaa sheegay inay jiraan cadeymo waaweyn oo muujinaya in corona virus uu kasoo unkamay shaybaar ku yaala magaalada Wuhan ee Shiinaha oo halkii uu markii horeba kasoo bilowday xanuunkan safmarka ah. Mike Pompeo ayaa sheegay cadeyn taageeraysa warbixintan balse waxa uu sidoo kale sheegay inuusan haynin sabab uu ugu shaki geliyo warbixinta waaxda sirdoonka Mareykanka ee tibaaxaysay in fayraskani uusan ahayn mid u bani aadam ku gacantiisa ku sameeyay. Saynisyahanno badan ayaa aaminsan in corona virus uu kasoo unkamay xayawaan duurjoogta ahi oo lagu kala iibsado sayladaha Shiinaha. Shiinaha ayaa horay gaashaanka ugu daruuray wararka sheegaya in mid ka mid ah shaybaadhadiisa uu kasoo unkamay fayraskani dunida haleeyay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa horay u sheegay in corona virus lagu sameeyay shaybaar ku yaala waddanka Shiinaha, hase yeeshee xafiiska agaasimaha guud ee sirdoonka qaranka Mareykanka ayaa sheegay inay weli baarayaan sida uu fayraskani ku bilowday balse ay ogaadeen in COVID-19 uusan ahayn wax uu qof sameeyay ama base unugyadiisa la farsameeyay. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed.